ومدى هذا سحون ولا دقنته واحد كرب تكيني ميز يو هاف تو ريسبكت يقو كعاي او كو افلاغاديني ولو انا دنتو ذا كشقيس ذات از ذا كواليتي اوف ذا ليدرشيب مركا قفكو واخا لو باهنين انو يلانا ايثكس تكلا ديسيشن وين انو نقنا قف جو ان غاري كار جو ان مسؤوليتو كما سو هدا جو ان تانا وان يلي تانا وان ديدن دمالين دوري كما دال كوادن ولالكي وا كدنتو تابن ما يها ذات را كو نتيجت ويل ملان لبا يدا با كو عاي نينكي دنتاني رغيدا هاي توكن كان نصيب كو يغوتا Only you have two options. Labo option mbada isa ta ina isqawisid iyo ina fasaxadid wa labada mid. Soostanya mangadilo ka majuro dariiqsa ta. What is vanisa? Haba qadaadaatay you have to try to make a decision. Masul ku kama sawar. Kama sawar. To sale sakin ta Facebook oo ka daawatan sawu. Yeah, that sakin laqan. Ay alosha ku gujir. هذا سحرة كوسارة ترى واقو سرم هذا مات كوسارة ترى أنا واقو سرم هذا سرجري أنا بقلين هلا كوسارة ترى أنا واقو سرم ثلاث مرة كي تاجن تهي سكين علول كجرت صدح سرمه أم بالدوران كرامي ده سرم لا أنا مجرت هرت سكين ده محل جاكي ثلاث مرة تاجن هل كام تاجن ثلاث هل كام تاجن ويكتمي هل كام ويكتمي way ka timi halka marka you have to try to make kama soo haro masuul hadaa tahay go'aan kama soo haro waa sax waa khald waa su'aal kale laakiin waxa lagu leeyahay laba qof haday ku yimaadaan oo sahaysta mid garta si laakiin logicad waa inaan noqoto tusaalahaan nin askariya iyo nin shiciba qori isku haysta rasaas askariga siide at least isoo qoriga yey tahay inuu gacantiisa ku jiro ciidanka deesan yaale waa su'aal kale waa yahay askarigi iyo nin beerelaya cagaf isku haysta yey anfacda ka beerta la de yaale waa su'aal kale si waayo midna mar khaatimo watate adna garba laga sugeeyso waa loo baahanyahay baashin aad dhanu ridid waxaan ka wadaa baylahda hortaada taala you have to try to make a decision go'aanka kama soo hadho baaxo kama soo hadho masuuliyadu odayada garta galay raahda hebel garta hayna gaga darina waa midii loxoxeeda haweenka garanay midida loxoxda lagaga qaaday waxba ma goyso sama go'aan male ha marka talada inay ka noqoto ma midii loxoxeed you have to be cut hala qaraaratay you have to make a decision why not go and get a loan contribution why not noqota qof tirsiya oo wuxuu leeyahay la leeyahay visionary qof aragti dheer inaynu noqono loo baahan yahay qof aragti dheer wax dadkan caadiga aan u muuqanin hadayna adiga ku muuqan ummada ma hoggaamin karti aan sheekay irbaan idinku daray nin baa indhalaa oday baa indhalaa inankiisii baa yidhi aabo inan buu idaan ku guursado markaa buu yidhi waxay ku tidhi faraska hebel hebel ee ninka boqorka ee sidaas leeyahay adoo keena mooyaane ima guursanaysa inanka aabihii waa indhalay wuu tago wuxuu idhi aabo gabadh baan ku yidhi saan ku guursado waxay tiri faraska boqorka ninka hebel la yidhaa leeyahay adoo keena mooye ha igu soo talageli inan xatooyo tagaan rabaa ikaxaysa buu yidhi aabo dee aabo buu waa wada indhalaadahay tala iyo waano waxaad isiinaysa uun isiiyo sii iska sii joog buu yidhi dee anna aan markaa tala laakiin wuxuu dhib kama jiray ikaxayso waa israaceen reerkii baa la tegey farduhu ku jiray faraska reerkii baa la martiyey habeenkii bay markay seexdeen reerkiina seexdeen fardii la soo xareeyey ayuu odaygii inankii baa kacay fardii bay dhex galeen wuxuu idhi aabo kaan taabtaba midabkiisa ii sheeg waa ku casoo lagu cadcad waa ku cadoo lagu madow waa ku madowo sidana waa ku midabkuu rabay odaygu markuu helay ayuu idhi aabo kan soo saar waa la soo saaray kii yaraa waa fuulay waa isla habeennimadii wuxuu idhi aabo maad fuushaa ka deg buu yara seexana faraskii xerada waa laga soo saaray kuwii kalena oo daa la saaray way seexdeen hurdadii baa la tagtay
subaxdi un balil oo dad nimanka martidi maxay fartaa ka doonayno maxay inankii calaac alaab oo xalay hadaan gudi lahayn macid bayna arki lahayd xilkaama saaray faraskay noogii jibiro faraskii baa koorihii waxii la adkay way fuulay labadoodiiba fartaa laga soo daba qaatay marka wadaabo jeetso adigu waan dhalayay jeetso faraska ina daba socdo midabkiisa ii sheeg uu jeetada ka raabo cadaan baa ina daba socda sida cadaanku bootinta kuma fiicnay xagga dharta geedgaab kale ina mari wey halkii waxa ku hadhay kii cadaa ku madowo bootinta xariifa laga daba keenay wuxuu dhaabo ku madowo bootinta xariifa ina daba socda bataaxa camuuda ma karee wey xagga bustaanta dhulka xagga inoodu kiina halkii buu ku hadhay ku bustaanta mara ku kasta markuu reebay midab kasta reebay ayaa laga soo daba qaatay kay wataan laba lamida kii yaraa waa jeetado uu nahay uu aamusay marka maxaa dhacay buu yidhi suu yidhi aabo waa kaan wadana laba lamida suu yidhi intaan u dan lahaaba intanay ahayde mirtii xalay buu kaga tegayay sii daawi kuwaasi way xaraysnaayeen xalay kani laakiin u daaqayso that is which make a difference waa isbaanaysama visionary marka aan leenahay waxaan dadka caadiga u muuqan waa inuu adiga kuu muuqo waa inuu dadka adiga kuu muuqo waa isla garanaysama cid badan mirta kaga tega haddaba habeenkii mirta visionary that's the one ta kale teamwork guddi ku shaqayntu waa obligatory waa waajib waa shay waajiba in la qabto ta kale management mar kasta baahida jirta iyo khayraadka gacanta lagu hayay mar kasta way kala badan yihiin mar kasta baahidaa badan mar kasta tee ugu muda